برسنتين اف سومالان برسلنتيس اوف سوماليلان بوتلان قل مدوق او اي متل يا ريبريتيف كيهين ان اهل السنه اوكي بوتلان قل مدوق ها سومارتين واحد مدح واد دوله مامول قبلانيه دي دوله دحه ما افرتا مامول قبلات هي دوله دحه بها كو هشيي ان سي سيمن واخ لو قيبسدو وحيابها ان اي بحيان قرمه مدوبي اي كانان سوماليا waxaa kala lagu daray meesha maxamed uu ku jirta waxa la yiraahdo in waxa waa marka la shirkaas lagu aasaasay article shirkaas waxa lagu aasaasay waxaan la yiraahdo in waxaan la yiraahdo mataqaana UN Somalia xafiiska UN Somalia ma qashayna barta sa lagu aasaasay waana ka qaybi wakiilmaysa loo tagay gabadha laga eriyay gabadha bal usweydii gabadhu markay xilka si wada jirsi waxay soo martaa waxay u martaa maxamed uu tagtaa waxay u tagtaa in qor qor bay u tagtaa waxay u tagtaa ninkii kale oran jiray dani bay u tagtaa waxay u tagtaa in ninka kale isna koonfur galbeed ee Cabdi Axiis lefta green ka bacdi Hargeysa timada maamul bantii sawir rasmi ka sheeska noqotaa Soomaad arag ya si xor ay ugu qaybinaysa wixii meel walba way tagaa si xor ay ugu qaybinaysa qofkii u baahan rin faraski waa ka waa February 23kii shirkii lagu galay een meesha la yiraahdo ingiriis waxa lagu wada hadlay inay Soomaaliya hal tahay ay u qaybsan tahay afar maamul oo hoos yimaada dawladda federaalka dhexe imaka waxa la isku haysteen Muuse iyo Baalki maalintii uu Muuse qeynay u lahaa 8 point maxayba naloga ogalaaday 8 point ee 108.6 u lahaa 108.6 waxa weeyaan 100 milyan weeyaan xamdow بقول يوكو تكام بليان اللو سو ديميو ولها ناقو ما قادان انو وحا حاسا شيخ محمود باب برامج كالاك ياني وحور يو ان صوماليا واين لبابيو اناقونا واين انو قادان نو صوماليا نو وايني ستوس هل كيبكا وحكو اي صوماليا يو ان صوماليا او هشي سيمانو افر عانو قيبوض نهي اي دوردي فدرال كان نهي اي وحقود عيان واين اي نقوتا وح كري دورد صوماليا قودب كالاسكو هاي ستاواكا وانا وحان رمانا سابش اكتوبر اي نوصو سعوتام قرنسا aya dhamaana say barnaamijkii magaran saade ee isboorisiintii ugu dambeysay UN Somalia magaratay marka waxa la isku haystana waa dhaqaalaha ay keenay nimankaasi gaaladu keentay barnaamij kursaas uu socdaa dadka maatida iyo maxasta aan waxa looga dhiga waxaan jirin iyo sheeko kale iyo wadiyarkii daxsan ee waxa dalka si muusa wadiyarkii in ko markay intaas intaatay waxaan soo wadnaa barnaamij sagaal bartan ka farcamay oo ka bilaabmaya laba barnaamij oo ka bilaabmi doona insha Allah hubin ka kayg doona oo ayadana ay detail badan ka jiri doono oo miday qaabilsan tahay boobka lagu hayo waxa la yiraahdo in maxamed weyn in macdanta in macdanta dalka lagu hayo macnaheedu marka waa laba gobol oo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal xaalufinta iyo jaraafada lagu hayo macdanta gobolada Awdal iyo Sanaag iyo shirkadaha ka shaqeeya iyo kambaniyada iyo cid keensatay in waxa soo dhana ayagana waxaan doonayaa inaynu barnaamij weyn u ballaaran aynu Maxamed u bartan aynu ku ayagana ku lafa gurno oo waa ka imka tan ku sii tuso in waa kaas waxa weeye Maxamed waa ina Muuse bixiin in kiisi iyo sharaaqti waa halka ay sawirradoodu yaalaan waa shirkad magaranaysa kambaniyo mafia oo China iyo isku jira magaranaysa iyo meesha la Thailand waxay u jeedaa in Taiwan isku jira inta dhulka la cunayo ee la boobayna waa dhulka inaga iyo Gedabursiga gobolka Sanaag iyo gobolka Gedabursiga ee Awdal weyn taawan ku darna waxaan kala soo wadnaa insha Allah iyadana ee mashruucyada hadaba UN Somalia ay bixiso ay ka bixiso magaranaysa deegaanada afarta ay ka bixisay ay sameysay ilaa 2012kii ama 2013kii markii la aasaasay ilaa maanta mashruucyada ay ka qabatay UN Somalia Hargeysa iyo magaranaysa meelaha ama magaranaysa qowiga Somalia ayagana waynu arki doonaa ayagana waynu isu tagi doonaa insha Allah oo waynu wali waan wada hawshoodi iyo dhameystiran insha Allah okay waa ku socda aan waxaan siinaya fowsiya ayaa ku soo dhawaynaya fowsiya soo dhaw
هل واحد يصدر تا حين حستي قويس كان اللي بطئ يصدر روقا يصدر سولو بشيرو بشير سرارو سرارو آه محاد وقلوه ما شاء الله وين سلاو دمانتين أريما قوي كتير اللي قال لها سوماعي برطا سوماعي يردنب آدي آد أرطا إن سوماعي إن شاء الله وخور مربي كو متقانا إن شاء الله كنت لابس نيسا حقاكتي سوچي دارو أنيقا أني واحكي سوچي دارو كوفورت سوماعي كوفورت سوماعي قبل إن خاتو بيستيد موو قوصد تاي مامل قبل ديني yes waa qoonsana ku soo marka horta ee gobolada ugu qoyay Soomaaliya maanta waxa ka jira anuu sa aaminsanahay laba maamul baa ka jira dawladda federaalka waa qoonsatay ee oo sharciiga adduunka laga qoonsan yahay ee Soomaaliya ee Muqdisho ee maamulka qaatuma state waa maamul kamid ah maamulada Soomaaliya ka jira horta ee dadka marka shacabka inta lama maqlaye codkaaga hagaaji ma hada ma imqashin ay ku soo hawlo maray okay horta ee qaatumo waa dad ma taqaana hal gandheer galay sanadkii hore bishii August 2019 isku xoreeyay ee maamulkii ka jiray maashaas ee Somaliland ee qoqoyi galbeed ee Soomaaliya ee qaato marka dawladda federaalka waxay waa qoosan tahay maamul wada shaqeyn ba ka dhaxeeya ee dhanka hay'adaha caalamiga ee dhanka ee mataqaana maaliyadeed dhankasta waxa ka dhaxeeya wada shaqeyn buuxda saas dirtay qaato waxay ka mid tahay dawladda federaalka waxay waa qoosatay 2 sano ku meel gaar ah oo ah ee mataqa 2 sano markay dhameysato ka bacad inay noqonayso maamul rasmi ah taasna waa guul u soo yeeshay shacabka Soomaaliyeed midnimada Soomaaliya bay sii xoojinaysa waa astaanta midnimada Soomaaliya waa maashii mataqaana laga loo mataqaana looga hortagi lahaa kala goynta Soomaaliya marka ee dadkaas waa dad waa bogaadinaya in maaragtay ay horumar mar walba horumar ku tilaabsadeen deegaanada hadheer nabada iyo horumarka ka jira in mataqaana nabad ayadoo ay helaan nabad waarta dadka kale oo qoyi galbeed ku nool ee hadal dhaw Soomaaliland ayagana mataqaana waxaan rajaynayaa mataqaana horumar in maaragta labada maamul ay heshiin mataqaana ay noqdaan laba maamul oo isgar oo isdirisa oo ismeeyay inay noqdaan isxitraama oo mataqaana aysan noqon meel mataqaana dagaalo iyo dhibaatoodaas inay ka dhacdo haddana waxa la sheegay saasaama culadeed marka waxa leenahay dadka mataqaana maamulka jira qoyi galbeed inuu majiqan joojiyo oo nabadii loogu baaqay nabadii uu qaato maanta Soomaaliland maanta waxa ku sii dhacaysa markii dhan loo eego godba ku sii dhacaysa waayo Soomaaliland waxay la isku raacsana maanta oo goboladii hartigii waa ka maqan yihiin oo qoqoyiga galbeed waxa ognahay awdal in maarta ayaguna mataqaana aysan ku qanacsanayn maamulkaas waxyaalo badan oo mataqaana oo tabashaaba jira in maaragtay ay dadkaas 30 sano beenta loo sheegayay aga diyaarad baa ictiraaf soo wada abi axmed aan ictiraafay haddii aan ku roon yahay midkii kala maxay ahayd oo ku taala galbeedka wadanka afrikaanka waagi muxuu ah magaciisa waa waad ma ka saayay gini meedo ha marka ha gini grokeri haddii ingiriiska ictiraaf soo wada marka waxa soo dhun arina ci maxaa la booday markii hore wax kuma hadlaynay haas ka booday naga daa solo ku soo maray meel dowladdi ka jirta hadii dowladdi jir lahayd caadi bari hore waxa la soo afjari lahaaye laas aanu na sal looma galeen ku sheekani horta markii hore waxa tiraahda adigu Muqdisho horta bal meel la wada leeyay imka inuu dadkiiba ma aragtay hadii ku soo hiloobi lahaayeen ku soo yaci lahaayeen Soomaaliya de ma arkaan ba meel Soomaaliya ka jirta ba ma garatay oo laas aanood ba sidee dib loo dhigay la garacay mid ficiida la garac lagu garacayay mar qulaato war ka daayay maad oran marka horta marka hore meeshaada soo xore adigu soo kala baxay wiyo kala garan mayne horta soo kala baxa oo meeshii aanba caasimad Soomaaliyeed ka dhigaan ba caasimad Soomaaliyeed ka dhiga
horaysanayna halkaas ay Soomaali iskooda sugeysan nin walba qabiilkiisu fuulaya ki garxajsi mu fuulaya ki darwiish darwiishkiisu fuulaya ki majarteenkiisu fuulaya adeer mid walba markuu qabiilkiisa fuulo uu nin walba qabiilkiisa fuulo heerade ya ana reer magac madax amada xakama haysanayo ma garatay anagu imika 300 sanadan isaaqnimo madax lanagaga haystay mar lanagagama haysanayo anagu garxajisnimad noogu soo hagaagaysa dhulbahanta oo imika imikaba anagu waan idin ixtiraamanaa in maabtiya anaga garxajisnimad noogu soo hagaaga ninkii garxajisa ee isaaqnimo idinla yimaada wax tiraahdaa waraan wax isaaqla ma aqaane dad 300 sanadood meesha lagu haystay maan garanayaa anagu dadka garxajiska baan aqaanaa 300 sanadood meesha aan waxba ka ahayn ee maamul kale naga haystay subax garta maaha markaa nala yar suga imika kursi jin baa saaranahay kursigii jinkaaba saa nolo leclecaya mar allaali mar aan kursiga jinka kasoo farxalano waxaa kastaba naga yeela hadda doonta nabad laayaba idinka idin jirta anagu waxa nagaba gelin anagu waaba doonaynaaba inaa la laayo hadda tiraahdid in reeshaar isaxaq garxajis horta wuu qabaa raygaas laakiin reeraha kale ma yeeleen hadda tiraahdid warso gobollo somaliland mini maayad ba ku soo aroortay inuu isaaqna madaxweyne ahaado caasimaduna hargeysa ahaato maayad ba ku soo aroortay madaxweynaha somaliland ee gobollada waqooyiha laga dhigo fardhiye laga dhigo caasimada somaliland ha laga dhigo laascaano taliyaha ciidanka nuux taaninaha laga dhigo cabdimadoobe haddii la doonayo soomaaliland qurux weynoo la wada leeyahay heedhe adeertaa la sameey ya ima ogolid soo maaha ha deyiguna kuma ogola taa ma ogoshay haddaad ogoshay welkam haddaad diididna iyaguna way ku diideen ha nimaad diidantaysinuna ma ku jeclaanay markaa mareeshaka isxaaqo soomaalilandna way jeclahay